مدن مدحويني أنا بقى سراكيشي سراكيل حيانا وقضاء العيد وحوك تلك الصومالية وحان فرحاني شرفنا معاه من أنه سراكيشي هو الرئيسي هو أصلا متسقالي لو أتبسل كذب اللي جميع كلية عيانا وقضاء على تلك القديسة تاسوا كلية عن تركستان كلية عن متسقالي وعرفنا سراكيل حيانا واحترموا له عيداً بحوك دلك هي شعب الصوماليين أنا بقول لك ما أنت فعن كلام ما نضيع أنا نقرأ بشان فارد أنا أتكوّن مركي أنت صوصة من اللي ما بدن يتركيسهم وعمرا هنا نفسي نورا إنه وهذا يجي تقول لك أنا غالي هي شعب الصوماليين waxaan maanta gaarnay heerkii aan ku fulin lahayn dhaartaas kadib markii aan tababaro ku qaadnay kulliyadda ciidamada tababarada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom waxaan noqonay saraakiil iyo saraakiil xigeenno si wanaagsan loo soo barbaariyay heestana xirfadaha iyo aqoonta loo baahan yahay casrigan kuwaasoo leh xirfadaha muhiimka u ah xallinta nooc walba oo caqabad ah waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan waajibada ku fulino anshax aan ku baranay halka kaasoo ah wadaniyad geesinimo sharaf iyo dhiiranaan waxaan had iyo jeer noqon doonaa jeenisadeefiya waddankeena annagoo guddi ka dhiganayna ilayska cilmiga iyo nidaamyada ciidan adduunka ka jira ayaa waxaan noqonaynaa saraakiil iyo saraakiil xigeenno had iyo jeer horumaraya naftooda sida ula socda tiknoolajiyadda horumaraysa waxaana diyaar u nahay inaan uga faa'iideyno aqoontaas jiilka soo socda ee naga dambeeya shacabka Soomaaliyeed waxaan shaki ku jirin inaan nahay saraakiil iyo saraakiil xigeenno si wanaagsan loo soo barbaariyey si ay u noqdaan ilaalada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee aan la jebin karin annagoo ah saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ugu taadiya waqtigan aadka u adag ayaa waxaan naba ka dhiganaynaa kalsoonidiinna iyo gargaceylkiinna inna kama oran waa habeen ama maalin abaar ama barwaaqo maankana ku hayna oraada ah haddii aan geeriyoono shahiid haddii aan noolaadana halgamaan nool ayaan la dagaalamaynaa khatar kasta iyo hanjamaan walba oo igu horayso argagixisada iyo wax kasta oo khatar ku ah amniga dalka
Somali Harp Okulu madaxweyne waxaa sharaf noo ah inaan nagala soo qeyb gashaan maanta munaasabada xafladda tankalijibad ee dufcadda koowaad ee leyli saraakiisha oo maanta tababarkoodii halkan uu ku soo dhammaaday kuliyadda. waa maalin taariikh weyn ah, waa maalin qiimo leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya. burburkii 1991 waa dufcaddii ugu horreysay ee ka soo baxda kuna qalin jabisaaneeyay saraakiisha dalka gudihiisa. waxay u galaysaa taariikhda, waxaana xusi doonta taariikhda. waa maalintaas ay iyaguna ku faani doonaan inay ahaayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa dalka gudihiisa. sidoo kale waxaa maanta qalin jabinaya dufcaddii labaad ee saraakiil xigeenka oo iyaguna kuliyadda tababar hasana ah uu la socday oo maanta ugu soo dhammaaday tababarka. mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwey, sida aad la socota kuliyaddan waxaa la furay 2017 waxaana qalabeeyey macallimiinna ka ah khubaro ciidanka Turkiga ka tirsan. waxaana la shaqeeya saraakiil badan oo Soomaali ah oo tababarkaa ka qayb qaata. saraakiisha iyo saraakiil xigeenka qalin jabiyey waxaan hubaa inay gudan doonaan waajibaadkooda. waxay dhiig cusub ku soo biirin doonaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn u sugaayey, maadaama muddo dheer aan saraakiil noocan oo kale ah loogu soo bixin, takhasusyo kala duwanna leh. waxaan rajaynaynaa inay wax badan ugu soo kordhin doonaan.
Geçiyor cesaret ve kahramanlık ateşi. Geçiyor birlik ve beraberlik meşalesi. Geçiyor iman dolu göğüslerle Somalili askerler. waxaa soo gudbaya dabkii geesinimada iyo halyeynimada waxaa soo gudbaya kuwii midnimada iyo wadajirka ku midaysnaa waxaa soo gudbaya saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ee quluubtoodu ka buuxo iimaan Geçiyor bu vatanı canından çok sevenler. Geçiyor atalarına, yurduna gönül verenler. Geçiyor bu millet için şanla, şerefle mücadele edenler. Geçiyor aslan yürekli Somalili askerler. waxaa soo gudbaya kuwii naftooda ka jeclaa qarankani waxaa soo gudbaya kuwii awoowayaashooda hooyo iyo dhulkooda hooyo qalbiyadooda siiyey waxaa soo gudbaya kuwii shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam ee ugu dadaalayay waxaa soo gudbaya ciidan soomaaliyeed oo leh wadnihii libaaxa Geçiyor Somali'de tarih yazacak genç askerler. Geçiyor yürekleri kartal gibi genç yiğitler. Geçiyor sanki bir dağ kımıldıyor yerinden. Geçiyor bulutlar ses veriyor ta derinden. Geçiyor ölümsüz destanları yaratanlar. waxaa soo gudbaya dhalinyaradii taariikhda ka qori lahaa qarankani waxaa soo gudbaya geesiyaasha waaban buurahana kuwa cadowga cabsida ku geliya waxaa soo gudbaya ciidanka soo saara codka buuxa ee libaaxa waxaa soo gudbaya ciidanka soomaaliyeed ee qalin jibinaya Geçiyor bir görkemle Somali ordusu. Geçiyor kendine güvenen sert adımlarla. Geçiyor dalga dalga gök mavisi bir bayrakla. waxaa soo gudbaya ciidan muuqaal wanaagsan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxaa soo gudbaya niman adag oo ku kalsoon nafsadahooda waxaa soo gudbaya kuwa ayaga oo wata calanka balcooga ah oo babanaya Geçiyor Somali'nin şanlı evlatları. Geçiyor baş yüksekte, vücut dik, gözler mağrur. Geçiyor kükreyerek aslan gibi Somalili genç. waxaa soo gudbaya dhalinyaro saraakiil iyo saraakiil xigeen oo soomaaliyeed oo u guuxaya sida gorgorka ama libaaxa